waxaa maanta magaalada buurama ka hirgalay tartan orodka 5 kilomitir iyo 3 kilomitir halka 3 kilomitir ay ku tartamayeen dugsiyada kala duwan ee magaalada buurama iyo 5 kilomitir oo u furnaa dadka ku nool magaalada buurama ayaa waxaa tartankaasi fulinayay xidhiidhka ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha halka ay maalgelintana bixinaysay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu talagashay inay dhiirigeliyaan ciyaaraha kala duwan ee gobollada dalka Soomaaliland waxaana munaasabadii lagu guddoonsiinayay abaalmarinta kala duwan ka hadlay kusimaha isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkan Awdal Badri Maxamed Cabdi iyo Naasir Axmed Hore oo isna qabilsan xiriirka ciyaaraha fudud ee gobolka Awdal runtii si qurux badan bay noogu soo dhamaadeen oradadaana waxaa iska kaashaday xiriirka ciyaaraha fudud iyo wasaaradda oo maalgelinaysa runtii si qurux badan bay noogu soo dhamaadeen halkan maanta waxaa ka dhacay orod ay wasaaradda iyo maxayda xiriirka ciyaaraha fudud ay soo qaban qaabiyeen orodkaasoo kale ahaa 3 kilomitir oo dugsiyada degmada Buurama oo dhan iyo orod 5 kilomitir oo free ah orodkan waana champion markaa saddexda ka soo baxaba waxaa lagu qaban doonaa caasimadda Hargeysa hadduu ilaahay idhaaho waxaana lagu talagalay inaan dhallinyarada Soomaaliland aan ku dhiirigelinno sanad walbana lagu qabto gobollada gobol walba halkiisa loogu qabto hadduu ilaahay idhaaho sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal Aadan Faarax iyo sargaalka u qaabilsan ciyaaraha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Master Seed tartankan orodka ah ee loogu talagalay dhiirigelinta dhallinyarada 5 kilomitir iyo 3 kilomitir inaan ka soo qayb galo sida la wada ogsoon yahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ama ciyaaruhu waa mataano sida loo yaqaano wasaaradda waxbarashaduna maskaxda ardayda dhistaa iyo dhallinyarta wasaaradda kale isboortiguna waxay dhistaa jirka ayay dhistaa marka waa si physicaliya yacni inuu qofkii qof jir ahaan xoog leh au noqdo oo caafimaad leh wasaaradda waxbarashaduna inuu maskaxda ka caafimaad qabo oo aqoon ku sii duday labadaasay ka shaqeeyaan sidaa koobayna hor yaalla waxa la kala siin doonaa iyo jaayisada kale lacaga waxaa la siin doonaa kaalmihii ku guuleystay ee koowaad labaad saddexaad ardaydana waxaan umaleeyaa u jeedinayaa sida ay u guuleysteen halkan maanu ka faa'iidaysanay waxaan farriin u dirayaa dhammaan baamishtarka Soomaaliland dal iyo dibaddaba inay ka qayb qaataan waxyaalaha baraarujinta dhallinyarada ee isboortiga weliba orodada individualka ciyaaraha taasoon doonayno inaan ardayda iyo dhallinyarada aan kaga xanibno ama laga hayo waxyaalahan maandooriyaasha ee iminka nagu waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maxamed xasan nageeye guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee soomaaliland axmed koosaar xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka ciyaaraha fudud halka mustafa cabdiraxmaan xaddi oo ah guddoomiyaha olombikada soomaaliland cadnaan maxamuud maxamed oo ah agaasimaha waaxda ciyaaraha jamhuuriyadda soomaaliland waxayna dhammaantood ay dhiirigeliyeen dhallinyarada kala duwan ee tartanka orodka maanta ka qayb gashay xiriirka ciyaaraha fudud ee jamhuuriyadda soomaaliland waxaa ka go'an in meel kasta tuulo kasta iyo degmo kastaba orodo laga fuliyo iyagoo kaashanaya wasaaradda iyada iyo ciyaaraha oo runtii ay ka go'an tahay iyaduna inay meel geliso tartamadaasi waxaa runtii halkan uga mahadcelinaya wasiirka wasaaradda iyada iyo ciyaaraha cabdirashiid xaaji ducaale qambi oo siyaasadiisii annaguna aan ku shaqaynayno ay ka go'an tahay in la horumarinayo ciyaaraha kala duwan ee dalka hadday yihiin ciyaaraha fudud iyo hadday yihiin ciyaaraha kaleba runtii waxaa ka muuqata xidhiidhada kala duwan in maamul daadajin wanaagsan la sameeyey waxaana rajaynaynaa waa sanadkii labaad ee tartankan isagoo joogtaa laga qabto cashuurta dadweynaha laga qaado waa cashuurtii dadweynaha oo dib loogu soo celiyey waxaan halka ka baraarujinayaa dowladda hoose ee Buurama cashuurba dadweynaha reer Buurama ka qaada waxa weeye guri kasta oo dhallinyarada joogta cashuurta laga qaaday waana caruurta wax lagu soo celiyaa iyagana loo qabtaa tartamo kuwa dugsiyada iyo kuwa iskuulada waana loo qabtaa waxa ka halkan runtii aan fariin ka farayaa boorasaabka gobolka tiim baro oo leeyahay dhallinyaradan wixii karaankooda iyaguna gobol ahaan ha u qabto kasoo qayb galo sharaf weyn bay noo tahay waad aragtana orodada adduunku meel wanaagsan bay
afrika ka gaadhni hadan orodada nahay somaliland meel wal ayay kaga jirtaa waad aragteen muufaarax jama karayn iyo liijo badan oo orodayaana jira oo dalkeena kamid ah marka ay la somaliland kamid ah rag badan ba kamid ah oo orodayaanada oo geeskan afrika meel fiican ka gaaray yurubna meel ka gaaray marka waxa weeye tan waa ujeedadiisii kor loogu qaabi lahaa ciyaarahan waxaan doonayaa insha Allah ta'ala olympicaan ambe wasaarad ahaan iyo xidhiidh ahaan iyagoo isku duuban in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo ciyaarahan kor loogu soo qaado orodada maanta waxa sharaf weyn u ah inaanu ka furno tartanka horyaalka ciyaaraha fudud ee gobolka awdal tartankaasoo ka kooban laba tartan tartanka 3 kilometer iyo tartanka 5 kilometer runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha ciyaaraha fudud oo soo agaasimay tartankan waxaan runtii iyagana leeyahay ciyaartoyda kaalmaha hore ka galay tartanka 3 kilometer iyo tartanka 5 kilometerba inay sanadkan ka qaybgeli doonaan tartanka horyaalka horyaalada Soomaaliland oo insha Allah ka qabsoomi doona insha Allah gobolada Soomaaliland gobol kamid ah